in ka badan 60 qof oo loo tuunsay inay yihiin muhaajiriin aan sharci wadan oo ka yimid dalka Ethiopia ayaa meedkooda maanta laga helay abaar control taasoo waday baabuur xamuul wada. Arintani ee waxay ka dhacday gobolka Tete ee waqooyi galbeed dalka Mozambique sidoo sheegay sarkaal sare oo ka tirsan isbitaalku yaala halkaasi. Baabuurku xamuulka qaada oo waday muhaajiriin loo tuunsay inay yihiin Ethiopian kana yimid dalka Malawi ayaa la joojiyay kadib markii la cabirayay culayska rarka baabuurta. Waxaana laga helay meedadka 46 qof, kaliya 14 ayaa ka badbaaday ayuu yiri sarkaalka oo la hadiyay wakaaladda wararka AFP, balse codsaday in magaciisa la xusin. Sababta dhimashada dadkani ayaa loo maleynayaa inay tahay neefta oo ku xirantay ayuu yiri. Dhibanayaashani ayaa waxay ku jireen container blue-ga oo ciidaya baabuurka xamuulka sidoo ka muuqata sawirka ay heshay wakaaladda wararka AFP. Mozambique ayaa inta badan loo arkaa xarunta dalka muhaajiriinta ee doonaya inay galaan Koonfur Afrika oo dalka ugu dhaqaalaha wanaagsan qaaradda Afrika. Ayaa waxa uu soo haajiray dadka saboolka ee dalalka dariska sida Lesotho, Zimbabwe iyo sidoo kale dalalka fog ee sida Ethiopia oo kala. Wa Maxamed Soomaali Television ga Caalamiga TV.